hadiyaal kusoo dhawaada warka habeen maalin sida media fadlan hadii aan ugu cusub taas subscribe saaro gambeelka furooda wararkii ugu dambeeyay dawladda turkiga oo si rasmi ah ku eedeysay imaaraadka carabta inay taageerto ururka al-shabaab oo dhibaato xoogan ku haya dalka soomaaliya isla markaasina soomaaliya waxay ka digi la'dahay ay tahay imaaraadka carabta maadaama malaayiin doolar ay siiyaan ururka al-shabaab si ay u burburiyaan dowladda federaalka soomaaliya ummadda soomaaliyeed turkiga ayaa ku baaqay in dowladda imaaraadka carabta ay joojiso siyaasadeeda cadaawadda ay ku dheehan tahay ee ku wajahan ankara isla markaasina ay aqoonsato mas-uuliyaddeeda bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda imaaraadka carabta iyo xiriirka caalamiga ah waxaa laba wajiilaynaya ama wajiilanimo siyaasadeed uu u muujiyey dal taageero siiyo kooxaha afgambi raadinaya waxaa sidaas yidhi afhayeenka wasaaradda dibadda ee turkiga xami aksoy waxa uu sheegay ninkani afhayeenka u ah wasaaradda arrimaha dibadda hadalka ka soo yeeray imaaraadka ee ah ankara ay faragelin ku hayso siyaasadda carbeed uu yahay mid aan sal lahayn wuxuuna sheegay in turkiga ay sii wadi doonto inay dalalka kale ku taageerto si sharciyad iyo xal siyaasadeed leh afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda turkiga xami aksoy ayaa sidoo kale ku eedeeyey imaaraadka carabta inay taageerto kooxda al-shabaab ee dalka soomaaliya sidoo kalena ay xasilooni darro ka waddo dalal kale oo caalamiya isla markaasina ururka al-shabaab ay si weyn u taageerto taasina ay tahay cawaaqib xumo ka dhalan doonta ma ahan wax qarsoon in imaaraadka carabta ay muddo taageerayeen ururo argagixiso gaar ahaan kooxda al-shabaab ee ku xoogan dalka soomaaliya iyo kooxda gooni isku goosadka ahi ee ka dagaalanta yeman ayuu yidhi afhayeenkani waa markii ugu horreysay ee dowladda turkiga ay si rasmi ah oo shaacsan ugu eedeysay imaaraadka inay taageerto kooxda argagixisada al-shabaab isla markaasina dhiiggii ummadda soomaaliyeed ku qubaysato xiisadda turkiga iyo imaaraadka ayaa dhowaanahanba sare uga sii kacayay dalalka liibiya halkaasi oo ankara ay taageerto dowladda la aqoonsan yahay ee dalkaasi imaaraadka carabtuna ay taageersan tahay jeneraalka fallaagada ah ee khaliifa xaftar ee doonaya inuu rido dowladda iminka dalada hayso muddo sanad ahay waxay imaaraadka hub qalab militari iyo taageero colaadeed u shaqaynaysay ama siinaysay kuwa afgembiga qorsheynaya ee liibiya ayuu yidhi afhayeenkaasi lagu magacaabo master aksoy ankara ayaa marar badan ugu baaqday quwadaha caalamka inay joojiyaan taageerada maleeshiyaadka ama maleeshiyaadka xaftar u hogaamiya islamarkaasina si dowladda u siyaana qaado waa markii ugu horreysay abid in dowladda turkiga ay imaaraadka carabta ku eedeyso inay argagixisada taageerto islamarkaasina gaar ahaan ururka al-shabaab ay si weyn u taageerto al-shabaab uu la og yahay inay dalka soomaaliya aafaysay islamarkaasina waayeel cirro hooyooyin dhammaan cid ay deysa aysan jirin islamarkaasina ilaa iminka ay biisho dhinaca kale kheyre oo ka hadlay nafhurinimada shaqaalaha caafimaadka ee ku howlan xakamaynta caabuqa 19 ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan cali kheyre ayaa shaqaalaha caafimaadka dalka ku bogaadiyay dadaalada nafhurinimada leh ay ugu jiraan inay dadka soomaaliyeed ka badbaadiyaan caabuqa 19 islamarkaasina shaqo culus ay hayaan mudane xasan cali kheyre oo caddeeyey in guud ahaan howlwadeenada caafimaadka dalka ay aqoontooda waqtigooda iyo naftoodaba ku bixiyeen sidii loo badbaadin lahaa bulshada intiisa kale ayaa allah uga baryay inuu caafimaad deg deg ah siiyo howl kasta cid kasta oo caafimaadka ka shaqaysa cudurka ku dhacay iyagoo oo halis cudurka ka badbaadinaya dadka soomaaliyeed ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha oo munaasabad xuska maalinta shaqaalaha adduunka ee 1 May ugu hambalyeeyey dhammaan shaqaalaha soomaaliyeed ayaa sheegay in dowladda ay muhiimad gaar ah siinayso xuquuqda shaqaalaha dowladda iyo dowrka ay ku leeyihiin horumarinta dalka ayuu yidhi ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ayaa shaqaalaha dowladda kula dardaarmay inay qaybta ugu aadan ka qaataan horumarinta iyo dadaalada dib u soo celinta ee dalka gaar ahaan inay qayb weyn ka qaataan dadaalada lagu xakameynayo cudurka caabuqa 19 ee dunida dhibaatada ba'an ku hayo islamarkaasina iminka xamar oo si weyn ugu faafay si kastaba ha ahaatee maanta ayaa ah 1 May islamarkaasina maalinta shaqaalaha adduunka ayuu ra-iisul wasaare xasan cali kheyre si gooniya wuxuu ugu hambalyeeyey waaxda caafimaadka shaqaalaha ka shaqeeyo islamarkaasina dadka cudurada soo rita ama ugu badnaadaan caabuqa 19 si weyn ula tacaalaya islamarkaasina maanta oo dhan loo sacbinayay si kastaba ha ahaatee waxa uu yidhi adinkana ilaahay hayda caafiyo hawsha haysaana ajir allaha idinka siiya ayuu yidhi ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ku yaala soomaaliya oo la xiray kadib markii laga helay caabuqa 19 iyo wararkii ugu dambeeyey kasoo baxaya masjid xareed yara oo ka mid ah masaajidda ugu waaweyn ee dalka gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa maanta gebi ahaanba lagu dukan salaadii Jimcaha kadib markii la xiray masjidkaasi islamarkaasina cudurka caabuqa laga helay culimada gacanta ku haysa maamulka masjidka xareed yarow ayaa isla qaatay in masjidka la xiro sababa la xiriira cudurka faafay caabuqa 19 oo si weyn ugu faafaya gudaha dalka soomaaliya
waxaana dhawaan cudurkani 419 laga helay qof ka mid ah jaamacada masaajidkaasi ku dukan jiray sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah culimada maamulka masaajidkaasi midaasi oo u horseeday in culimada qaataan go'aanka xirista masaajidka isla markaasina gabi ahaanba albaabada loo laabay masjidka xareed yarow ayaa noqonaya masjidkii ugu horeeyay ee gudaha Soomaaliya la xiro tan iyo intii uu dalka ka bilaawday cudurka faafay 419 oo hadda ku sii faafidaya dhammaan gobollada dalka gaar ahaan ee u badan tahay magaalada Muqdisho dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey go'aan uga qaadatay xirista masaajidda inkastoo uu ka dhashay guux badan oo la laalay go'aankii dowladda waxaana hadda sare u sii kacaya cabsida laga qabo in gudaha masaajidka uu ku faafo cudurka 419 maadaama ay dad badan isku yimaadeen isla markaasina dad waayeel u badan yihiin dhinaca kale dacwad ka dhan ah danjire James Swan oo loo gudbiyey golaha ammaanka qaramada midoobay golaha isbeddel doonka Jubbaland ayaa golaha ammaankii qaramada midoobay u dirtay dacwad ka dhan ah ergega gaarka ah ee xoghayaha guud ee qaramada midoobay ee Soomaaliya Master James Swam qoraal ay golaha u direen golaha ammaanka ayay ku sheegeen in intan iyo markii James Swam uu madax ka noqday xafiiska qaramada midoobay Soomaaliya bishii May 2019 ay luntay sharaftii iyo ammaanadii lagu qabay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya sida ay hadalka u dhigeen waxay sheegeen in James Swam uu ceersanayay danaha dhinacyo gaar ah kuwaas oo horseeday dagaalo isla markaasina la ka hor imaanaya ujeedooyinka iyo mabaadi'da axdiga ee qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo xafiiska uu dhaartay ayaa lagu yiri golaha ayaa sheegay in warqadii kasoo baxday xafiiska UN 28 Abriil ee lagu taageeray heshiiskii Axmed Madobe iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo horjeeday ay tahay go'aan ku taageeraya musharrax ku guuleystay hanaan doorasho oo aan dhammaystirnayn oo dhacay bishii Agoosto 2019 golaha ayaa sheegay in James Swam la saftay 4 nin oo ay sheegeen inay isku beel yihiin oo heshiis gaara isaga oo iska indhatiraya 32 kale ee beel wax ka dagan Jubbaland isla markaasina oo gabi ahaanba uu kala saftay sidaasi daraadeed ayay yiraahdeen golaha James Swam hadda kadib lagama soo dhaweynayo deegaanada Jubbaland waxaana codsanaynaa in laga qaado xilka xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa warbixinta lagu yiri golaha isbeddel doonka ee Jubbaland ayaa iminka u dhaaranaya James Swam isla markaasina dacwadooda u gudbiyey qaramada midoobay isla markaasina ay sheegeen xilka laga xayuubiyo Master James Swam James Swam ayaa inta badan kasoo horjeestay doorashadii halkaasi ka dhacday iyo heshiisyadii halkaasi lagu heshiiyey si kastaba ha ahaatee James Swam oo qaramada midoobay u fadhiya Soomaaliya ayaa saaxiib dhow la ah madaxweyne Farmaajo isla markaasina inta badan doorashadii ka dhacday Agoosto 2019 Jubbaland si ba'an u diiday isla markaasina sheegay in halkaasi doorasho cusub lagu celiyo si kastaba ha ahaatee hadda ayay ka dhex tafan tahay Jubbaland iyo James Swam isla markaasina waxa ay sheegeen in marnaba laga soo dhaweyn doonin magaalooyinka Jubbaland haddii uu booqasho ku yimaado Master James Swam.